bismillaah salaamullaahi calaykum anti iyan sugnaat inti salaantatan ridiyan hatan ha ka dhawaada casharkii afartan isaddexaad practice and progress over the south pole in 1929 3 years after his flight over the south pole the american explorer R. E. Baird successfully over the south pole for the first time though at first Baird and his men were able to take a great many photographs of the mountains that lay below they soon ran into serious trouble at one point it seemed certain that their plane would crash it could only get over the mountains if it rose to 10,000 feet Baird at once ordered his men to throw out 2 heavy foot socks. The plane was then able to rise and it cleared the mountains by 400 feet. Baird now knew that he would be able to reach the South Pole, which was 300 miles away. For there were no more mountains inside. The aircraft was able to fly over the endless white plains without difficulties. Ardada qiimo igaayo leh han raabta hadiga ii kuriitaha dhinte ah markala wali balinana siin lanaha ka dhawaada casharkii 43aad buugga practice and progress oo isan ka baratay anti isay ka dheegtan usugo fasiran ama isfasirow maalin aadan ingiriis ama maalin eedan ingiriis sidii isagan ka saasan han raabta hariga ee kuriitaha dhinta ahow arday buugun oo iska fasirow afka soomaaliga lamaadis lahjadood ee ingiriisiga macni usugo ka fasirin yahoo bisan danayasano un baahantin si beeslaan eh wali baba meel walba isin roogtan shanta qaaradood dalabkan haninka gudbi kartaana emaile ciwaansho iyo iyin adam increase at hotmile dot com umboonaytow aadan luflufatay at hotmile dot com umboonaytow macalinka lugeeya at hotmile dot com islamarkiiuna aragna unuuna haddii ilaahay erah weliba ballanqaadane mii magaale meel walba aad roogta shanta qaaradood adduunyada i xataa qaaradda liha tooba iyo suuragal eta welibaba insha allahu nafta nijarta kan ballan qaadanay intii buugun isugu fasirigno hela lahjada mic hobada ka faylata goradaas lahjada mic isugu ka fasirin oo goone no helaas oo bal lahjada mahatiriga ada ka saaso lahjada mahatiriga ka faylatan tim haaga no helaas arday geek wali ba qaadadane asharka 43aad kaaso ciwaan shay ee over the south pole wali ban barnaamijku mar walba maalinka usan haseen gudbiyo maalin aadan ingiriis ama maalin aadan ingiriis galan ka siiyay baahda maalmeynta nabadda iyo walbarashada jeel rabul ciise ka sako over the south pole over wali bal ka macnaayay eleenta the south pole ha south wali bal koonfuru pole no wali bal eray irifka leere irif meelinka dambayt markan casharkan wali bal ka dhisanya walaalinka sawkan iyo aibaltu oo dadka grammarianiska ama naxwiga ka takhasusi iyo leeyin kan iyo aibal lamaadiyo bo grammarka iyo galaayano dhaladeen asalsha wali buu aha verb linka saw intransitive verb oo wali buu ku sii peculiar verb naxwo leero markan over elente the south pole ha cirifka koonfureed adduunka meelinka dambooy meela adduunkan ka dambooy ilaahay baa gorode laakiin dhulka unaata ku noolnu shantan qaaradood oo bada kaga goho in 1929 kun sagaal boqol sagaalan ee labaatan iyo sagaalkii imboonayto senatka madiis ahaay kun sagaal boqol labaatan iyo sagaalkii 3 years after sedisina ku bacdishe his flight ha duulimaad shay over usakamari
the North Pole. Ha. عرف عرفتكم فرتما دي استكمري معني ما تكون سجال بقى ولا بعدين إيش سجال كي سدسينا كوب بعد شيء ما دي أس عرفتكم فرت نوت ولي بقى وقوي عرفتوا وقوي أما عرفتوا وقويت استكمري دول مات معني كمري the American explorer ها سهمية جم براي كان ك explorer ولي بلا راي سانغ لرا سهمية جم براي كان ك R E Pet, langkah lelau air ipet, successfully, sigule ia, sigul kedai hantar, flew over, ia engke elen duli, ama engke elen bobi, the South Pole, comfort, irif te comfort, ambon ek tau South Pole meliling ka sau for the first time adin kuriti, langkung wali beli lea, kun sagal bogol, labateng is sagal ki, sedisine ku badishe madi usub duli mat ko karmari irif wa gowet samiyaga mareekan ka wali bas guule sidida sene ka badisha hatana anka eleen buubay ama anka eleen duulay irifta konfur markii in koreeti macnaheedu adduunyadu ah oo baatal ka era adduunyada macnaheedu labaati afar saac gudaha adduunka dhan laakiin wareejiyo rumaysadaase ha jarta tawal deeri bani aadanka madii us hoog saari dhoobada ee ma arkaysay dhoobada ee macdanta ee markii us hoog saari walaan dhan macdan aha dhoobo leeyahay horumar ku deeri tiknoolajiyada iyadoo adduunka qaaradka qaarad saacado la iska gudubow satellite la diraw معنيه براغون او حضالك فضوضيهو لانكون او ميل دير روغ تلافنو دون لا استعمالو لكن وقتي نبو محمد عليه السلام بني آدن كهرماري ما يوالي علومات الدين تك حال لرسيدو انك ديگني حديثة جار ارو قرنغا قرنغي قرنغا نبو انتيو سأري عليه السلام قرنيا قرنغا يا انك معنيه خير بدن اري قرنغا ميك خير بدن دي دادك مركاس روغي نادت که مرکزی اینکه خیر بدن ادویه ده همراهان هاین نبی محمد الرّوجی علیه السلام ابو بکر ای عمر ای رضی الله عنه اصحاب دی الرّوجن معنیه دادت که لکن وقتی گسی براشم مهر مرنا میولی مرکزی هوگر نبی ولی بساری دادت که هوگ ساری دادت که قلوب تیار دیسی کلمه دل لا اله الا الله نبری صبت ادون کلین کوی اما دادت کلین شنی لکن گر نگه کن دادت که ریدن نگذن براغي هرمري دادك لكن برشاو ولي بكلين ادونك جيك دادك هرمري داد مهرمرنا دادك وقتي نو محمد هرمري دادك سدى عادة ديات جيك ولي بهرمري براغي لي هرمري مركي بني آدم كان نتيجة ديس اما هوجي وسساري دوابدا دوابدا هرمرتي مركي in 1929 عدب جرت لاتي افرساء قداش بيسي لي دي بس ادونك نغا لا كمرسي ميلا دولك in 1929 كون سغال بغل لباتن إس سغال كي 3 years after سيدسينة كو بعدشة his flight دولي ماتشي سيدسينة كو بعدشة أوفا أسوكو كورماري the North Pole ها وقويغا عرفتو وقويغا أدونك أسوكو كورماري أدوميا لكن أدونك واغوشيو ميلن كدن بويت the American Explorer سامياغي مرايكن ك R.E. Bad لنكال لأرو R.B. Bad successfully sigulewa over flew over anka elen duuli ama anka elen buubi the South Pole cirifta koonfureed for the first time madi inka horreyti though inkastoo at first inkastoo madi inka horreyti lanka leerow Baird and his men irigi usi la dareeribo ama dadki usi la dareeribo inkasto macnihi lankalin kasaw bad iyo dadki usle jari were able to you awoodo koren to take antiyo qaadan ha qaadan a great many photographs masabaryal badano muhim eh antiyo awooden antiyo ha qaadan though inkasto at first madi inkahorreyti
in kastoo madi inku horeyti Baird and his men macni lankan duuliyaaga ah Baird iyo raggii Uslajari ama dadkii Uslajari ba were able to iyo awoodo koren to take into haqaadan a great many photographs ma sabariyaal badan oo muhiime inkastoo iyo awoodan intiyo madi hor dhaameed haqaadan of ma sabareeda si haqaadan oo eh the mountain is buro that buro gaso lay kiyala below hoos kiyala macni buro hoos kiyala inkastoo iyo awoodan intiyo haqaadan they iyo soon si degdeg awa run into waliba roar anka galeena serious trouble dhibaato halis eh macni xaalad khatar eh xaalad khatar eh wa galeen duulimaadka intiyo ka jaran macni inkastoo madi inku horeyti lankan duuliyaaga eh oo la erow bad i dadkii Uslajari iyo awoodo koren intii iyo haqaadan ma sabariyaal badan oo muhiim eh ha ku qaadan buuro kiyaali meeli iyo ku duuleyn hoostiyo ee they iyo hatana soon isla markii ba run into serious trouble arantiyo ka kanaatay xaalad khatar eh iyo wa galen ilaan dadkun duuleyn iyago duulimaadka ka jara macnii dayaaradda sida caamka ee lankirahi waa barahay macnii lankan ranena intii ling aftiini in baahantaa maddi iyo macnii diyaaradda hawada iyo ka jarto macnihi marmar dhulka ma aragaaso daruurigiya ka kor maraas daruuragun oo dhow iyo ka kor maraas daruurle aragaas laakiin diyaaradda marmar ba dhowaadaas tusaale ahaan maddi hamiing iyo duulas oo hatay hamiing markii iyo diyaaradda qaaradka qaaradan duulas ama meel dheer aan duulas sida caamka ee waliba la ka goraday anti meeli dal'e hoobiya kor maraas diyaaradda la dhowaaya si dadka iyo anka raaxaysadaan macni sida iyo magaalada anshadanta may weeleen nalalkii xamuugade diyaaradda hawada ka buubaayta laakiin hatana meeliya kor maraas dhulhan wal arage nalalka shidan magaalooyinkii saas haatiska markan markii saas camal ada haan dhowaata diyaaradda wali hoos ee dariishada hoobada kamarada ka dhiibito oo kamar wadata duubada korto oo ma sabarada korto markan waliba leeray in 1929 kun sagaal boqol labaatan iyo sagaalkii 3 years after sedesina ku bacdishe after his flight duulimaadshay over usa ka kormari the north pole waqooyiga cirifeed the american explorer sahmiyaaga ama saamiyaaga maraykanka r e bad lanka la erow successfully si guulle waa flew over anka eleen duuli ama anka eleen buubi the south pole koonfurta cirifeed ama cirifta koonfureed for the first time madinka horeyti though inkastoo at first madi inka horeyti Baird and his men inkastoo madi inka horeyti Baird i ragishay were able to iyo awoodo koren to take intiyo haqaadan a great many photographs ma sabariyaal badan oo muhiim eh of the mountains ha ku qaadan oo buuro ama buuro eh that lay below oo hoostiyo kiyaaleen ama hoos kiyaaleen they iyo soon isla markii ba run into serious trouble marxalad khatar eh iyo wa galeen at one point ha meelo tilmaan eh ama meelo bartilmaameed eh ha goobto it seemed waliba ba nakaatay ama waliba nakaaytay certainly waliba la ka macnaayay macna goonno ee badana muwelada ha wal ere macnihi badana jumlado sentences ka la shaqayaas markan it seemed waliba nakaaytay certainly ha waliba ba ha wayba nakaaytay he ama nakaaytay that ini their plane diyaaradiyo bo would crash any babur buba shobo burburo don't
baabuurkii buubay intii burburu doontay aan nakay timilo goobto markii ay ileen buubayeen goobta suuli baan nakaytay intii dayuuradii ama baabuur buubagii asalka af mayka baabuur buubua baabuur buubaga ka shaba intii burbura yaa nakaytay oo hadhiida dayuurada it waliba haytay could only macnii waliba awooda haytay get over intii iyo eleen ka eleen marta the mountains macnii waliba ka eleen it dayuuradu markaas it dayuurada could waliba awoodo kortay only shaleediya waliba wali lay awoodo kortay u markan babla macnay waliba lay awoodo kortay get over intii iyo eleen marta the mountains dayuuradu wali lay awoodo kortay intii iyo eleen marta buuro if hadii it rose haddii iyo kor macnii haanku kahaa madii iyo kor haanku kati to 10,000 feet tuman kun oo tilaaba oo eleen eh macnii tuman kun oo mid tilaaba intii madii eleen un kati lay awoodi kortay intii iyo buuro eleen marta dayuurada arag waayte dayuuradu waliba awoodo kortay intii iyo buurogaasayow ama buuro iyo eleeg marta maddi iyo kor unkati tuman kun oo tilaaba bedlanka la eraw at onis maddo ordered waliba amarka biyey his mean rajay waliba amaray macnii dadkii isla dareeri waliba amaray madamadana min rag i bilaanbo wal ere kora iyadoo laanka daliil qaadadow bini aadamka asalhaan intay ku bilaawday ilaan dadkan cadaanka oo magaalada eh oo luugada ingiriiska asalhaan iska le ogiin bini aadamka intii naba aadanka ka bilaawday calayhi salaam naba aadanka bacdishana bilaan ma jarna awol naba aadan calayhi salaatu wasalaam ama naba aadan markii la abuuray iyo feerta tiidiis laka abuuri xawa aadan calay ilaahay ka raalli noqdayeen markantaas waliba la kagii meeyey lang hobler ama men ama min hobler maddo daat ahaan waliba laingii mooyey intii macnihii bani aadan ka dhanceeyey may weeli marna waliba lin macnaeyey kore reg laakiin hata bani aadanka dadka ee isla saaranaya liinlijeeda ragii bilaan wali haadob laakiin haddii sidoo liindhikona nagadaas macnihii reglay la socday bilaan ma la socno nagadaas ee dad magalii bilaanba dadallah ka qaaday miina la erina dhib ma leh markan waliba laleeyaa bedlanka la eraw at onis maddo ordred waliba amaray amarka biyey his mean rajay waliba amaray ama dadshay waliba amaray dadkii dayuuradda la saaranayaa to throw out intii oo gaman too heavy food socks lama loor oo culculuso hungure eh ama lama loor hungure eh oo culculus intii oo gaman iyo amarka sii food macnaashay hunguru madoono waliba nagaday af mayka raashin laakiin raashin af ingiriisu asal shay af mayka hunguri nagade af soomaaliga e markan bedlanka leerow at onis maddo ordered waliba amarka biyey his mean rajay waliba ama dadkashay waliba amaray to throw out intii iyo gaman two heavy food socks socks waliba leeray kiishka ama loorarka leere amboonaytow araartan wal eray af mayka asalshay araaru macnihii waliba amarka biyey intii dadkashay gamaan lama araarood hungure ahoo u ulus the plane dayuuradda was then ka bacdishe abletu waliba awoodo kortay rice macnihii dayuuraddii waliba awooday markaas ku bacdishe intii kor onkat ulaysa ka degi ileen and it cleared waana iska edayti macnihii wal ed oo bayaan eh oo hayti wal si bayaan eh
bayangahayti the mountain is buuro by macnihi buuro by waliba macnihii lin araga koray 400 feet afar boqol oo tilaaba inti jaran ku dheerayn bedlan ka leeraaw naw hata nu waliba ogyaa ama waliba ogaaday ha bed now nu bedlan ka leeraaw hata waliba ogaaday that he would be able to waliba hata ogaaday intii usa awoodo kori reach intii usa deere the south pole ha cirifka koonfureed adduunka meelilan ka dambeeya dhulahaan eh oo bini aadanka hata rooga ka saw which cirifkaasoo koonfureed was high 300 miles macnihi kaasoo 700 mile lay injury maylkii hal mitr i baru markaas 400 kilometer hadska macnihi hata waliba ogaaday lankan duulyaaga ee intii usa awoodo kori intii usa deera cirifta koonfureed taasoo 700 mile qiyaastii haatiska lay jartay meelinka dambooytu away ha for there sidaas dartie ama saas haato war no more mountains macnihi ma jarno buuro badan ma jarno insight oo ila gobadaasi meelilankaasi usu seedi weli ka dambooyey oo 800 mile meelilanka dambooy tahaan ee qiyaastii macnihi walbuuro eh ama walbuure oo ila gobadaasi ma jarno the aircraft dayuurada was able to awoodo kortay fly over intii iyo ka eleyn buubta the endless white plains the endless dhammaad laanta plains hata waliba laka macnaaya ereygaas usuuna macnihi wali ilin lay gobadaas ha waliba laka macnaayay wal macnihi shalgadiisan amboonayto bayaan eh oo cille ama indho gobadaayan markan waliba hata ka macnaayana ereygun af mayka asal shay nagaday macnihi markii aad laama surunta haatow iyadoo jidgaala iraayan dadka mayka jidgaala adagoo surunta iyadoo irina jarta laamaga markii usa ada fiirida macnihi selesele ma jaro wal macnihi wal bi inti fadhi haatow eh saas haatiska aragtida wali saasay aragtidii ata leere markan the aircraft dayuurada was able to awoodo korti fly over anti iyo ka eleyn buubta the endless white plains ha seleseleega ed oo dhammaan dhammaad laanta e macnihi ila horle in dareerta wal macnihi wal meel ku eg male camal without difficulty iyadoo wal dhib ebna an aragna ama wal dhibaan la kulugna iyo awoodo korti dayuurada intii macnihi meele ed ka buubta may weli daruurto qaarada lihatan la sheegaw baraf lay macnihi iska edelay dhulshe irkina waaba edye over the south pole waliba leerayhin elinta ama elin marowka cirifta koofureed ama cirifta koofuru may weli koofureed southern nagadaas adjective in 1929 kun sagaal boqol labaatan iyo sagaalkii sanadka madii usahay 3 years after sedesena ku bacdisha his flight duulimaatay over usa ka kormari the north pole koonfurta cirifka waagow the american explorer saamiyaaga maraykanka r e bed lanka la erow successfully si guule wa flew over anka eleyn duuli the south pole cirifta koonfureed for the first time madiinka horeyti though inkastoo at first madiinka horeyti bed lanka leeraw an ismiin iyo dadkii la dareeri war able to iyo awoodo koreen macnihi dadkashayii usuuba awoodo koreen to take intii ho qaadan a great many photographies masawaryaal badan oo muhiim eh oo badan macnihi masawaryaal badan oo muhiima intii ho qaadan inkastoo
of the mountains buuraha ka qaadan dadley pillow inkastoo uu awoodi buuragaasay oo hoos ka yaaleen they soon isla markiiba run into serious trouble halisa galeen at one point goopto it seemed xaaladda waliba nakaytay certain that their plane inti dayuuradii oba would crash burbur don't it could only get over dayuuradu waliba kormaro kortay wali lay kormaro kartay the mountains buuro wali lay kormaro kortay if it rose haddii iyo kor unku kati to 10,000 feet tumunkum oo tilaaba beed lanka leeraw at one ismado ordered waliba amarka biyay hismin rajay ama dadkashay waliba amarka siiyay to throw out until your gamang two heavy food sucks lama araarod hungure eh oo waaweyn ama culus the plane dayuurada was then ka bacdisha able to rise waliba awoodo kortay intii korankat and it cleared one iska edaiti the mountains aragtada eh buuro by the 400 feet oo afar bogol tilaaba jaran bed lanka leeraw now knew hata waliba ogaaday that he would be able to reach intii uu sideeri kori the south pole ha cirifta koonfur eh which cirifta's koonfureed oo was 300 miles away sida bogol oo mile jarti for there sidaas dartiye were no more mountains macnii ma jarna macnii buuro badan inside ama buur badan oo indho gobadaayan ama ilo gobadaas the aircraft dayuuradu was able to waliba kara kortay ama waliba awoodo kortay fly over intii ka ilen buubta the endless white plain silsilaaga it oh dhammaad laanta ee without difficulty iyadoo wal dhib eban arag comprehension and braces waliba leeray fahan i gaabanaantisa leere comprehension and braces waliba linkasay fahan i gaabanaantis answer ka jawaaba la kari this question is su'aal ugu in not more than walanka badanayna 65 words lihidum ishan eray walanka badanayna ka jawaaba la kari answer ka jawaab this question is su'aal ugu in not more than walanka badanayna 65 words lihidum ishan eray walanka ka badanayna ka jawaab number 1 when ma did the american explorer samiyaga mareykanka r e bed lankal ero become nagadi the first man lanki in korey to fly over oo elen ka elen buuba ama ka elen duulo the south pole cirifta koonfureed maylan jawaabta wali balana in 1929 kun 1929 sanadka madii usahay the american explorer samiyaga mareykanka ama samiyaga mareykanka r e bed lankal ero became iyo wanagadi the first man lanki in korey to fly over kaaso ka eleen duula ama ka eleen buuba the south pole comfort cirifta comfort jawaabti oo kooban wali balana in 1929 the american explorer r e baird became the first man to fly over the south pole imbonayto waqtiga gadaala mari korna wali bar korna The American explorer R. E. Baird became the first man to fly over the South Pole in 1929. Lamada ba sahu. Number lama. Did he take usagaday a lot of photographs? Masabaryal badan ah kagaday during intil ka guda jari the flight. Dulimaadka intil ka guda jari masabaryal badan ah kagaday or not bonito magad. Did he run into difficulties? us halis ya galay or not ha bonito magalna but ya den ya la fada jawaabta intii nin iskiire wali balena he us took wali ba hagaaday a lot of photographs masabaryal badan ah hagaaday during intii us ku gada jaray intii us ku gudu jaray the flight dulimaadka but then laakin ku badashe he ran into difficulties ha halisa gali jawaabtu wali balana iyada kooban he took a lot of photographs during the flight but then he ran into difficulties lambert said could his plane dayuradis get over
كإلين بوبو كورتي أما إلين مرا كورتي The mountain is بورو or not أمباني تو مكإلين بوبو كورنا What did he order وسماي أمركسي his mean that كشي ماي أمركسي to do into your soup young ولي بلنا his plane the Euradis his plane the Euradis could not ma awoodo korna get over intee eleen ka eleen buubta the mountains buuro intee eleen marta ma awoodo korna so sidaas dartiye he ordered waliba amarka siyay his mean regichay wali amarka siyay to throw out intee iyo gaman two heavy food sacks lama araarod hungure e oo u ulus intii iyo gaman rajay amarkasi jawaabtii oo kooban wali balana his plane could not get over the mountains so he ordered his men to throw out two heavy food sacks number 4 did the plane the yurada then fly over kale macni did the plane the yurada then ku badashe fly over kelen buubtay the mountain is buuro the mountain is buuro elentii ko buubtay or bonito did it crash on bonito burburti did it continue uswadaday without farther macni did it dayurada continue dareertay without farther trouble iyado dib saaseen aragna dib kalan aragna farther saas e ama kala or not bonito maya an iyo jawaabta la fadan tin niskiire wali balena the plane the yurada then flew over wali ba ka eleen buubtay the mountain is buuro ka eleen buubti ha and it continued one is quality without further trouble iyado wali baateen aragna ho fadaanona tan dhatee ka jawaabana wali bala eraane the plane the yurada then flew over kelen buubti the mountains buuro it did not crash ma burburna and it continued walibana iskuwadatay it continued iskuwadati buubawshe without further trouble iyado wal dibsaaseen arag jawaabti oo kooban walibalena the plane then flew over the mountains and it continued without further trouble composition waliba linkasay urinta ama alifada linkasay rewrite read and gora la kari ama read and mean guri the following sentences jumlado hadareeran read and mean guri using adago isticmaalasa the joining words erayo walna niskiiraw oh linkasaw conjunctions hariirialk in brackets oo goobo goobo ku jiraan naxwaga ingiriiska macnihi jumlado ingiriiska wala walna niskiiraw dhan wala linkasaw conjunctions wal kale walna niskiiraw maama jiraan markan waliba la kaaray rewrite read and mean guriya la kaari the following sentences jumlado hadareeran read and gor using adago isticmaalasa the joining words erayo hariirialka ah ama walna niskiiraw hanasay oo linkasaw conjunctions ka linkasaw in brackets waliba iskiiraase erayo goobo goobo ka jiraan ama haan goobo goobo ka jiraan ko bad lan ka leeraw stayed waliba roogay in the antarctic qaarada leeraw antarctic meel leeraa roogay for a year sanadaha roogi he made waliba suubiyay many more flights duulimaad badana suubiyay antarctica de meel dadka hanun degayeen meesad la sheego meel gabo badano saynis yanada seedeen galere oo banan galdanayn an iyo la fada jawaabta intin in iskiir waliba lana bad lan ka leeraw stayed waliba roogay in the antarctic iyo roogi for a year
Senada Antarctica Rogi, and he made Waliba Soupi many more flights. Dulimadia Badanga Soupi. Joabti Okoban Waliba Nagadase, but he stayed in the Antarctic for a year, and he made many more flights. Lambar Lama, he went back to Waliba Gadalahanka Nagade, America. America, Dalkalinka Sau, and Maraykanka Gadalahanka Nagade, in 1930. Kunsagalbogol is Sodonki. Sedala Shago High. He returned to Waliba Gadalanka Nagade Hatana to Antarctic Mela Antarctica de Linkasau Garadas in 1946. Kun Sagalbogol Afartin Illiti Madi Senetka High. But Yella Fade Joabtin in his here. Waliba Lena. He went back to America Marekan Kia Antabius in 1930. Kunsagalbogol Sodonki and Marekan Kambahi. But La King, Sugo Kun Sagalbogol is Sodonki Marekan Kantabi, he returned to Waliba Hatana Red Hanka Nagade, the Antarctic Melilin Kasau, in 1946. Kun Sagalbogol Afartin Illiti. Jibabti Okoban Waliba Nagadase, he went back to America in 1930, but he returned to the Antarctic in 1946. He went back to America in 1930, but he returned to the Antarctic in 1946. Lambar said, this time Waktugung, he had 4,000 men with him. Waktugung afarkung okofot, yalla jarang ama wadidi. He had uswaliba wadidi, 13 ships, to me said, markab, ye wadidi, and 17 aeroplanes, ih, to me itadaba, babur buba. Ama tum ito daba dayurodot iyo wadidi. Not only, but as well, iyo la fadewa lile intinin iskiri. Waliba lana, this time waktagakan, he had not only 4,000 men, usa afarkung o gofod lay muwadine with him, afarkung gofod lay usa muwadine, ama malajarne, but la king, 13 ships and 17 aeroplanes are as well. Tum itadaba dayurodot. Is ma'anihi tum isid markab sif yaxita sifaylin wadidi. Jawabti okoban. This time, he had not only 4,000 men with him, but had 13 ships and 17 aeroplanes as well. Letter writing. Wargadda sadilin goraw. Write or lakari your home address ka guruga or am iwan ka guruga or and the date it tarik the in the way hapka they would appear and ka mugudu lahayti in a letter wargat gudashe to wargadaso lindiraw am andirasa a friend with a in your own country or wadanka karroga. Write or lakari the address Iwanka kor hatana of a person Iwanka of kor who leaves kaso kornola abroad dibid. Maani haddi anaki jil'i ama kiin fududai marki adalang widaika e o dalkolay isli rhugtang dalki gudashi wargad adanka dirasa adresi dangoras lakin wali bakurrebase wadanka adirrugt ama usrugt wayo isku wadanka urrugtang malka daraw hoba adalang widaika ama gofka adangoras wargad oo inka diraas dalkala isugu roog dibid ahaan macni dalkiya ka qoraas ki kana ka qoraas ki shayna madas ka qoraas direega liin direega liin direega ki shayna muhiim ah ki structure is wali buu aha furyaal ka dhismiyaal ku can and able to wali buu aha can and able to can wali balere awood leere able to na awood leere awood yal shal sarfo hay awoodda maddi baasta la kuweela waliba nagadaase ee could baasta bar cbl web maddi la kuweeloona been able to iyo nagadaase leeri markan si kastaba haato awoodiba in iska koynay soomaaliya hata geega awooda la iska haaye ee suuganta soomaaliyeed oo reer koonfur galbeed asalka ee waliba leeyina abwaan tarash abwaan leera waliba erahin isugo siyaasadda cabirow waliba reer koonfur galbeed markii awood la saaray usi macnihii ilaahay galjan horsa wali yarahin
Doroneega doonta ka hay soo yu weeri yeli rooga. Haa. Wali baliya daab larhora aha. Daab larhora aha. Daimu ilahu. Daimu ilahu. Maalang duksu kadaha doomey dulmane rooga aha weeri. Maalin duksu ka dhaha doome doomiya aha markii uu isleeyi lama yeleen fasiri karo dadka suugaantii oo ka dheereeyaan madawali balin fasiray abwaanka markii uu isleeyi maalin duksu ka dhaha doomiya aha ana abwaan maaday anagu abwaan ee dadkii ana ka dhaladay si ka sadi walan ka sheegay wala u dheegi waayeen oo reer konfur galbeed ah madosaasa leen fasiri karo suuganta intii ilaahay noo garati marna wali balin fasiri kore أن هو برير كونفور قلبيد أها أما ماي با أها أن هو أصل كي أها ما ولا لين كسو حرنميدا دلك أنت دلك اللي حرية با قميس ديد إبت كي هذا جري ولا حتى لين كسو فدرال كا أنا شاني أو لم لم من شيء حاجة دوي أنا أري أنا جو مركز بقرتوي إن كدس نايت دول كل لين كسو دقل إمرفلا إلا دقل إمرفلا ضد ما إيه taariikhda markii gadaaleen raha dhulka la ere dhulka digil iyo mirfil la ere jaray dadkana reewunga la ere jaray si kastaba haato macnii anagoo saas hay nidaam imaamul kasta i barwaaqo aqoon culun walwalba la iinka kooyi jaray wal isu joobay wal idilay aqoonyaankay wal dilay wal iliiday wal matari la oweelay wal iboobay dhulkii ii walaagi dhan lankii aan hadhowahay sidii ama hadajii sidii ii iyay boobay reer he markan hadna warkay maabamal qaada maalin dugsi ka dhaha doomey Soomaali hindhoosha anagu hay macnihi wali haqiri maalin dugsi ka dhaha doomey dulmano roogo ahaa walay markan abwaanka saasana leen fasir kor markan markaas wali baleya daaimo ilaahu dabla roora aha daruur daya aha daaimo ilaahu daawday ha in ka daahido abwaanka markaas markan wali ba cabiro hay ilaahu معني أنا هنا دول كي أهر إيه مامل معني أنا لها كدس إني كونفور قلبت حتى أنا دلك الصومالي أنا مدهو جامية وإبت كي بمد حوين مال إن دارني يا فذا واللي دائما إله داب الرورة أها ضرور ديا أها دائما إله داودي حين كداه دوي مركن سكست بهاتو هراء إن جد بان كان أن أيبل تو استو باست إبرسنت ليش الإيج eh do you remember ada hasus telekari melum o tirtirinta laakin this iya gayase do you remember ada hasusanta these sentences jumlado ugu hasusanta key structure 49 for this math ka afartan iyo sagaalaha ka aragtay hasusanta can I use an isticmaalo kore your telephone telefoonka isticmaalo kore could I use an isticmaalo kore your telephone telefoonka isticmaalo kore ama isticmaalo kore taas lama macni weeladaas isticmaalo kore iyo isticmaalo kore lamadaba walan isticmaalay b kan an I able to yalla ka baray study baro yalla ka read these examples to sali yalkun baray carefully si taxadir leh baray instead of saying into an erafani he will usakam koyo don if he can hadii us awoodo karo us koyo don into an erafani we can say wali ba erakorne oo ku fayle he will come us koyo don if he is able to hadii us awood hadii us karakoro hadii us karakoro koy koy don I can see you are tomorrow I can see you ada ka araga kor tomorrow birri ka araga kor intii era fanayna wali ba era korne I shall be able to see you ana ka araga ana awood doon intii ada ka araga tomorrow birri to saasanagaas I couldn't understand ana ma fahmi korna him usunay ama usmaaba ma fahmi korna meeluna ka era fanay wali beerane I wasn't able to understand him ana ma ba ma awoodo korontii usan faham ana ma fahmo kornus he said wali beeray I could I ana he said us wali beeray he could see me intii usi araga kor next week todobaadka dareera ama todobaadka higa intii usi araga kor eri he said us wali beeray he would be able to see me intii usi awoodo don anti usani araga next week todobaadka higa we must use on waliba ni waajib anti un isticmaalna un anti un isticmaalno wala kari use anti un isticmaalno
was able to ha was able to walaalinka sa untii una isticmaalno when madi we want una fadan to show untii una tusna that an action in if fiil has been completed dhamaadi macnii past tense li jeeda markii aad dhacdo dhamaati ama dhacdo dhidi awoodiya isticmaalasu able to or was raacsisan ya isticmaalas afwan okay we on a must use until on isticmaal no wala carry was able to farti jifta firi was able to until on isticmaal no wala carry when madi we want on fadan to show until on tusna that an action in if fiilka has been completed and dammaystirmi successfully si guule we cannot use on isticmaal korno la carry could in these sentences jumladoogun could mean isticmaal korno tusaalahan he was able to usuwaliba awoodo koray go to london london anti usan baho awoodo koray yesterday shalay usu london an baha koray and he enjoyed usuwana karaahisid himself nafta tidis karaahisid very much edi eda macnihi an raahisid he didn't agree with me ana ma irana ha ma ilaqaadana what first at first madin kuhurayti ana macnihi miil go'aan qaadana but laakiin I was able to ana waliba awoodo koray persuade him intii usan fahamsi ha ama maskantis kiriride he was able to us waliba awoodo koray leave intii usa kataba Europe macnii Europe intii usa kataba awoodo koray ama ka guura before the war began hordhaantii intii dagaalkan bilaawna exercises layliyu a underline hosta kaariga la kaari the verb is fi'ile can an able to lamadan fi'il hosta kaariga in the passage og ormeda ka jara b kif give si la kaari the correct form qaabka saxda si of can an able to lamadiyo macni qaabka saxda si in this paragraph gormeedan gudashay do not refer to gadal ininka kanaga toy la kaari may gadal ininka kanagaan the passage gormeeda gadal ininka kanaga toy until you finish intii aad ku dhamaayso the exercise layliga asharkii la hanagay malaha maylena oo macni goskoosaya do inkasto at first madin korayti bad and his men bad is rajay hay dash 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 may galiyan meelas inkasto madin korayti bad is rajay war able ayalana war able iyo awoodu koreen to take were able to you awoodu koreen take many photographs of the mountains intii oo ha ka gaadan masabaryaal badan oo muhiim ah buuro that lay below oo hooskiyaali they soon iyo isla markiiba run into serious trouble halisa galen at one point meelo ama goobto it seemed waliba certainly nakaytay that their plane intii dayuuradiyo would crash burburaasaba it maylan meelun dash dash only get hay could ya isticmaalan mise been able ya isticmaalan ma isticmaalan markaas waliba ninka baahanya intii ninka jo it could yaraan markan it dayuurada could only get over waliba eleen maro kortay the mountains buuro waliba eleen maro kortay if it rose to madi iyo kor anku ka tii 10,000 feet to munkun otilab bad lan kale araw an at one is mado ordered waliba amarka biyay his mean rajay waliba amarka siyay to throw out into your gaman two heavy food sacks lama araarod hunguruka bubuha oo ulus the plane dayuurada then ku badishe maylan then the plane dayuurada then ku badishe may iran able to iran markan was able to then the plane dayuurada وبعدشه was able to waliba awoodo kortay rise intii ay kor aan kaato and it cleared when it dayti the mountains buuro by 400 feet to afar boqol oh tilaba bad lan kale raw now new hata waliba ogaaday that he inii us haye may iran meelas able to mise could iran waliba lana that he would be able to ilana macni lan kan
he would be able to waliba ogaaday intii uu reach deeri waliba ogaaday hata intii uu deeri kori the south pole comfort cirifeed ama cirifta koonfureed which was 300 miles away said bogol meel jeed for the were no more mountains buur badan inside buur badan markan ila maqabadaana the aircraft dayurada haye dash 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 may gliana meelas was able to dayuradu waliba awoodo kortay fly over antii ka eleen duul ama ka eleen buubta the endless white plains without difficulties macnii silsilaaga edo oon dhammaadkan lahayna si dhib laan eh special difficulties waliba linkasay waliyaabo oo qaaskay adag ama kakan phrases with at phrases ama kooxa erayada at with the phrase nooc kamida grammarku waliba jare noun phrase jare main macni waliba jare verbal phrase study baroy la kaari this example is saliyalkum baroy at first madin ka horeyti bad lan kale era wan his mean rejay war able to waliba awoodo korana take photographs ma sawirayaal hagaadan at first markaas at yelling isticmaalay madin ka horeyti yado first linkasa wan hawl era adverbs of sequence bad lan kale era at one is mado ordered waliba amaray his men rejay waliba amaray to throw out into your gaman 2 foot socks macnihi lama kiish oo hungure eh oo culculus ama lama araarod bill lan kale erow is not at home idim rooga at present waqti alxaadirkan at mado mailing isticmaali home idaling isticmaali madona at present waqtigii ling isticmaali mado verb madona be preposition he is at school is iskoolka roogu after walking for after walking for several hours ku badishe socod la hagali saacado badan we arrived at waliba koynay the village tuulada saacado badan oo aan una socone ku badishe gereerada koynay it's a pity ha nasiib daru you can't come to the concert anti ada riwaayadan kooy korna wala ku faylay nasiib daru at any rate rate waliba leeray cabirka dollarka ee markii la sarifow macnihi meelo iska fadhi no wala eray at any rate you will be able to hear sa kasta bahato macnihi ada awoodo koro doon macnihi ada waliba awoodo doonte waliba awoodo doonte it riwaayada on the anti ada ka dheegta it riwaayada on the radio radio like tabiyo I know an agorde he is often rude us badana lankomada ka kan to people dadka kamada ka kany but lakin he is very pleasant person us lanko et hatana maani farxan aw at heart maani lanko galba furungu us lankomada ka kan lakin galba jeey furung maani madaka kananta madaj ya sharur e amboni to sharonge e majereer e mailin lijeed wali balin lijeed madashay iya ma arkayse walma galaayan wali leen sheega magaalo may weeli dad badan oo wali bajare oo bisaas leen fasirona dad badan oo wali bajare madasho sharonge ah hatan lan madan nugul maani ka maskan fududo wal qaadlo aksu abuurka ilaahayna goonu ilaahay qof bisidii abuuri I didn't know ana magorado I anna didn't know ana magoradana you wouldn't be coming anti ada maani koyasu ha magorado anti ada si koyasu magoradan at least anka yaran you could have telephoned me anti maani at least anka yaranti you could have telephoned me telephone anti ada hayin ku weerto hayti ama in ku weeri korti he us behaves wali bandhagamay very strangely silayable indhagamay at time waqtigan at times waqtiya I don't know ana magorado what I can do about it wali ana kasoo bi kor magorado arantaas I am completely at a loss ana give hamba dhamaan hamba khasaare kasoo gano hatay ilaahay nima kasari exercise leeliyo
يوز استعمال الكاري فريز ويز ات فريز كأو ات استعمال ان بليس ميلن استعمال of the word is ريو ان italics of فرتججيف تكتر make subia الكاري any other necessary changes معني والكلو اسبدل او لنكو مارمان اما مالكو مارمان اه subia الكاري يوز استعمال فريز ويز ات فريز كأت وذ استعمال إن بليس وليبان استعمال سميلو of the word is ريو إن إتالكس أفرتج جيف تكجر ميك سوبيا لكاري أني أدر نسيسري تشانجز والكلاو إسبدل مال أنكو مارمان إب سوبي كو وي فوند أن وليبا حلني أما أرقني أور وي ها أن وليبا حلني جيت كي كان هوم إن دي بي وي أن فوند وليبا حلني أور وي جيت كان حلني هوم jidki idanga helnay in the end in ka dambayti may ar may may beddel korn at the end era korne at final era korne may beddelan ilaa wali banare in the end hal beddelay wali balena at final ان كدنبويتي وي فوند ان ولي بهلني اور وي جيت كان هلني هوم اد هي اس ستيد ولي بروغي لمبر لم هي اس ستيد ولي بسكروغي ان ذا هاوس اد روغي اول داي جي جي دان اد روغي يسترداي شالاي ولي بلان هي ستيد ات ذا هاوس اس اد اسكروغي اول داي maalintii dhan yesterday shalay ama at home no wal error number 7 you must write to ad anti adan qorto him immediately si degdeg anti adan qorto you ad must wali baki waajib eh write to him anti ad us anka qorto at suddenly si degdeg eh at soon ya error to fadas you must write to him at soon lambar afar he cannot see you now usada ma ka araga kor as he is busy sidu usan mashquul sinya wali balana he cannot see you adama ka araga ad usuma ka araga kor at present waqtal hadirka kan he is busy oh maani mashquul sinya lambar shan he is annoys us wali ba ka hanaajiye mi ani oo hanaajiye ama ani oo dirfiye sometimes madamado at times waqtiya harma record am wali record ha he annoys me usani oo henaji at times waqtiya number 2 when madi i saw an argi that the house in guruga was on fire in guruga macnihi dab ku koohay madi an argi ama markii guruga ugu hay madi an argi i didn't know ana magoradan what to do wala wali ana soo biyo magoradan Mylan when madi i saw an arg that the house yado it was on fire the maani ka bohay melum yele bedele markan i didn't know ha mylan madi an arg in it dab ku hay at any rate what to do at any rate ah i knew at any rate i not knew what to do wali ana soo biyo magoradana record number 7 when madi it began ya bilawti i thought wali ba kaalay it would be a good film markii uu bilawday film fayla kaalay but laakin i was wrong ana galdanay mylan at first madi incorrectly ama at be at first mad incorrect i thought wali ba kaalay it would be a good film inta film fayla haada doona but lacking i was anna wrong galdanay over the south pole in 1929 3 years after his flight over the north pole the american explorer R.E. Baird successfully flew over the south pole for the first time though at first
Bert and his men were able to take a great many photographs of the mountains that lay below. They soon ran into serious trouble. At one point, it seemed certain that their plane would crash. It could only get over the mountains if it rose to 10,000 feet. Bert at once ordered his men to throw out two heavy foot socks. The plane was then able to rise and it cleared the mountains by 400 feet. Bert now knew that he would be able to reach the South Pole, which was 300 miles away, for there were no more mountains in sight. The aircraft was able to fly over the endless wide plains without difficulty. han raabta hadii geey kurita dhinte eh meelun waliba ninka dhamaaday casharki 43aad buuga practice and progress new concept english book kaaso si darandoori ee usa mar walba ethics ka dheegasano asinka gudbiyo maalin aadan ingiriis ama maalin aadan ingiriis lamaada lahjadood afka soomaaliga hodanka ah mike ee maxaaga arday waliba maalinka barnaamijku garabka siiyay rabul ciise ka soo baahda maalmeentii nabadii walbarashooda jeel meel walba isin roobtan aan raabta hadii geeyaa kuriitaha dhintee waliba siin leena hobi isin ambaantin buugun intii u sahlan si beeslaan ay isugu fasirinyo lahjada mayga maxaagati ad jeel ama goradaas af soomaaliga waliba dalabka ninka gudbi kortee adam increase@hotmail.com imbonito macallinka lugay @hotmail.com imbonito adan lufluftay@hotmail.com waliba na rajayna intii sidan ka dhaqsiyaha badan meel walba aad roogta shanta qaaradood dalabka macnii unuuna ku fulin han raabta hadiga iyo kuriitaha dhinta ahow wali dhalile isan qabtan wali talabixin eh wali markiisa codse eh dhammaan haniin gudbi kortan isan koon nin kula heshoodan unuun wali ballan qaadane ki kinkink wing ikan kinka yar sagir i kabiir kan kinka yar xitaa intii talabixintiis i dhaliilis i codsashay una andiidana fuliyaan laakiin codsiga i dhaliila toodiinta ku basan amboonayto wala ka burburiyo intii in hayn han raabta hadii geeyay kuriitaha dhintee waliba nafta i naftin indir daarmay rabo ku absintamay wali dhammaanteen waliba kuwada jarnay safka dheer oo geerida amalkana ilaahay dartiisan gobaylan walbow oo anan ka horreeyay amalkana ilaahay dartiisan gobaymay weeli kanoodan amal falaasa daraadiis rabul ciise arago hay saheedana batsay safarkii eedan dheeriye xamuulkan iska yaray kalkalaaga la koro doona ku eedanka kanu walibana siin lahaa casharkan cashar ka horrey hob una hordhaantiinana shal qaada naftu wali nis dhiibi le ma mali siine ballanteen wali beeta intii unu ku kulugna insha allahu jannatul firdowsa.